wixii ka horreeyay 15kii May 2022 waxa uu ahaa siyaasi awood badan ku dhexlay dowladda federaalka iyo hoggaanka xukunka hayay. Wali waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta leh hayeeshee aan xilka haynin waqtigan. Waxa uu inta badan waqtigiisa ku qaatay fadhiyada golaha wasiirada iyo golaha shacabka. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada waqtiga badan kuraasta ku fadhiyay, laakiin doorashadii dadbanayd ee dhacday sanadkiina dhaafay ay kuraasta dhaafisay. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo loo garanoog yahay Cabdiraxmaan Dheere, waxay Geelan Media ka waraysanaysaa cutubyo siyaasadeed oo kala duwan, laga soo bilaabo saanqaadkiisii siyaasadeed ee xilligii maxkamadaha taliye ciidan, waqtigii muqaawamada ama la dagaalankii dowladda ku meel gaarka ahayd, dhismihii xukuumaddii TFG ee Sheikh Sharif Sheikh Axmed, saddex madaxweyne iyo xukuumadihii ay soo dhiseen. Geelan Media waxay oo dhigtay Cabdiraxmaan Dheere weydiimo quseeya xilligiisii maxkamadaha, waayihiisii talis ciidan, iyo dhammaan guuldarooyinkii midowgii maxkamadaha soo wajahay. Hakimtii kacdoonkoodii min 2006 markaan ka bilowna Febraayo ilaa 2 December aan geyno sanadkaas dhammaadkiisii, halgankaad gasheen, dagaalkaad gasheen, dowlad sharciyan aad la dirirteen, inaad dambiilayaaltiin isku aragtaa. May iskuma aragna inaad dambiilayaal nahay, bal waxaan isku aragnaa inaan dalka ka badbaadinay. Su'aalo taabanaya waqtigiisii ugu muhiimsanaa ee siyaasadda ee 2017 ayaan gudaha u galnay. Jiritaanka kooxda Nabad iyo Nolol ayaanu hor dhignay inay yihiin wax jira iyo in kale. Haa, wada nolol wax jira. Bartamihii 2018 Soomaaliya waxaa ka aloosmay siyaasadda xuduud siibidda madaxda dowlad goboleedyada. Faylkii Koonfur Galbeed oo lagu xisaabiyo inuu furfuray Cabdiraxmaan Dheere ayaanu weydiinay dhammaan dooda la xiriirta. Maya, anigu faylkaas shaqo kuma lahayn. Fayl dowladda iid matana maya. Faylasha lagu ilmada maxay ahayn? Fayl kale ayaa jira oo dowladda ii dirsato, oon ka shaqeynaya, laakiin faylka Koonfur Galbeed kuma jira. Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa dhex maray dagaal siyaasadeed laga bilaabo 2019 ilaa 2022, kuwaasoo qaybo kala duwan lahaa. Door noocee ayuu ka qaadanayaa Cabdiraxmaan, isagu siyaasaddaasoo ay ka dhasheen ficillo xannibaado kala duwana? Sabab hadda aniga si shaqsiya aan u colaadiyana ma jirto, laakiin dee siyaasaddii waagaas is haysay, anigu waxaan ka ahaa qayb xukuumadda Soomaaliya. Ma xukuumadda ka mid ahayd mise dadkii kiiskan involved ku aad kugu mashquulsanaa? Maana xukuumaddan ka mid ahaa. Wixii xukuumadda ii dirsatana waa qaban jiray. Axmedoobe hadda ma wada xiriirtaan? Axmedoobe waa is aragnaa maalin hore, waa is aragnaa. Xukunkii bilowday Febraayo 2017 soona ilaaday 15kii May 2022 waxaa aad looga dhex yaqaanay Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere inay ahaayeen shakhsiyaadkii maamulay xukunkii Farmaajo. Xaggee iska soo raaceen labadoodu? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, runtii aniga muddo dheer aan saaxiibnahay, dowladnimadana ka hor 20 sano ku dhawaad ayaan saaxiibnahay oo muddo dheera. Ma ka midaysantahay? Waa ka midaysanaa aragti badan oo siyaasadeed. Qof walba aragti gaar uu yeelan karaa, laakiin aragtida guud ee mowduucyada xiisaha leh ee aan hore looga hadal waxaa ka mid ah sida looga hor istaagay Cabdiraxmaan Dheere kursigii uu muddada dheer ku fadhiyey ee hoob 124, doorashadii dadbadeena buuqa xooggan ku furay, mar la geeyey gado, shirkii dhuusamareeb ee 2022 ee tubta doorashaduna uu sababsaday kursigaas inuu burburo. Axmed Madoobe, miyaa kursiga kuu diiday mise adaa hankaaga siyaasiga awgeest uga tanaasulay? May, anigu dee horta Jubbaland kursi kamama doonan, doorashada hadda ugu dambeysa xildhibaan kama doonan. Madaxweyne Axmedoobena wax shaqsiyaho aniga isaga naga dhexeeyo ama colaada ama dagaal midna ma jiro. Aad weydid oo aad kursiga doonan weydid, weliba adoo marar ka mid a isku dayey inaad dhaqaale ku bixisid aa kursiga usoo heshid, ay sidaa jirta wax xaqiiq soo maaha aragtidii siyaasadeed markaa laysku hayay inay kalifta? Horta kursiga caan ma ahayn qofka caanka anigu ahaa. Kursi kale waa hoob 86. waxa uu ahaa xidiga kuraasta golaha shacabka federaalka. Cabdiraxmaan Dheerena isagoo kiisii waayey ayuu Fahad ula safray Beledweyn iyo Hirshabeelle si kursiga uu ugu raadiyo. Yaa ka hor istaagay Fahad inuu golaha ku biiro? Doorka Cali Guudlaawe ayuu Cabdiraxmaan Dheere ku sifeeyey markii ugu horreysay, mis shisheeye uu adeegayay, xoga cusub ayuuna sheegay guuldarrada kadib. Waxaa aaminsanahay Jiniba ayaa qayb ka ahaa inuusan xildhibaan noqonin oo ka shaqaynayay isticmaalayana qayb ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Fahad iyo Cabdiraxmaan oo dowladdii 2017 dhalatay ilaa 2020 awood badan ku lahaa, saameyn kala duwanna ku lahaa, labadooda kursi waa dhacsan waayeen soo ma? Horta ujeedadu ma ahan in aanaga kuraas ku fadhino. Shaqa ka fariisintii ra-iisul wasaare Roble sidee ku timid? Doorkii khilaafka Farmaajo iyo Roble
عبد الرحمن دير محوها تكوانك بحينها قاطي شلنا اصلا شقاده ويد مدي وحينو دي دستور اهان شقاده كجو جكرا حلك قادستون با شروعك الاوبا من لبكون لبيا لباتن كوحد النبادي النرور ايو مشرح مدحونا وها محمد عبد الله فرماتشو والاقا قول استي عبد الرحمن ايان هوردق نيسو اهلك وحان وحا قول دردك يعني ايه مستقبل كودا سياسة ديته فبالديدة اساسي ايه محمد عبد الله فرماتش اللي هانو حابا كمده هاد ينوصن كرسي لالوش كدونا صوتو اه تي مدحونو قرن كوشاقين ايه لالوش وحوكو بحشان ما بهين با hantiqaran ma dhuun ma ogtahay in dr shafi aadan dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka oo heeganku u yahay isbitaalka shafi ee magaalada Muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu hoggaaminayaa hadda halgan hubaysan oo lagu la harjadayo si dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixiso abdirahmaan iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee looga guuleystay xukunka aragtidoodu waa maxay ee runtii ما كان ده وركز فدي كدر كان ماشي لا كانوا يعني ده أنا جاب موقت أي فدي كدر ده كم حساب تنو لكن وحنا كل شيء جا يا موقف كنا أما موقف كي شخص جا ده قال كخوارج تا تد حاله كمان نكون كرا بنكر قلها وما دش ولا تش جا قرن الدولة الفدرال كي الدولة قبل يدا يا جوام يا سومالي يلا جها يا ميا نظام كرز الوزراء يا مدحونا يسا وادلك لون الجورو كان برلماني جا ومدحونا يا مدحونا كحجان fadiga soo wajahan ee golaha shacabka ayaa la qorsheynayaa in la geeyo si meel mar looga dhigo qodobadan baarlamaanka la geeyay madidiisan runtii aanaga ma qabno aragtay ahaan in madaxweynaha madaxweynaha ku xigeen dalka laga sameeyo ma qabno moogtahay faras taxi in asbuuc walba ka sameeyin kartid lacag 2000 taaban iyo offer hadii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 faras maylisa hadii aad qaadato 15 trip waxaad helaysaa 1000 faras maylisa ama hadii aad qaadato 30 trip waxaad helaysaa 2000 faras maylisa hadaba la soo deg abka faras 2026 ka Soomaaliya waxa loo madlan yahay doorashooyin aan noocooda la aqoonin walina heshiis lagu ahayn kooxda laga guuleystay May 2022 ma mar kale ayay soo culinaysaa oo sharaxaysaa farmaajo misa qorshe kale ayay hayaan waxaan farmaajo waa hoggaamiyeena wariina waa asagana hoggaamiya aragtida siyaasigaana oo ku qanacsan wareysigan oo ka kooban saddex qaybood ayaa dhamaana kaga jawaabi doona su'aalaha la xiriira galalkaan ka soo hadalnay kuwa soo diirada saaraya sooyaal siyaasadeed oo dhacdooyin xoogan ay ku dhex furan yihiin haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC